maxbuustani oo tiradoodu tahay 24 maxbuus oo muddo ka badan 4 sano ah ku xirnaa dalkaasi Iiraan ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso iyadoona dadaal dheeraad ay bixisay dawladda Puntland oo kaashanaysa dawladda dhexe ee Soomaaliya ay lagu guuleystay siideynta maxbuustani oo muddo 4 sano ka badan ku xirnaa xabsiga ku yaala dalkaasi Iiraan waxana maxbuustani oo xurriyadooda dib u helay maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari waxana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Bari ee ka degmada Boosaaso iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda Puntland muwaadiniinta Soomaaliyeed oo tiradooda gaaraysa 24 ayaa dawladda Iiraan ka qabatay xeebaha dalka Imaaraadka iyagoona ku eedeysana in dalkeeda ay ka dhoofiyeen shidaal sharci darro ah balse muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa eedaasi loo haystay ay sheegeen inaysan sax ahayn halka dawladda Iiraan si sharci darro ah ay ku haysatay muddo 4 sano ka badan Si hayaa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ku soo dhaweeyay dalkooda hooyo gaar ahaan magaalada Boosaaso halka gudoomiyaha gobolka Bar Yuusuf Maxamed Waciis dhado oo dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyay muxabiistani sida loogu sii daayay xabsiga ay kaga xirnaayeen dalkaasi Iiraan midka dhexe ee dawladda Puntland ba inaannu maanta halkan ku soo dhaweyno 24 muxabiista oo u dhashay Soomaaliya oo ku xirnaa dalka Iiraan inay maanta si nabadgelyo ah ku yimaadaan magaalada Boosaaso arrintaasoo ahayd arrin muddo badan soo jiitamaysay oo dawladda Puntland ay ka qaadatay garab ama iyo soo dayntooda waxaa leeyahay nimanka maxabiista walaalaheenna soo gaaray waxa ay ku soo dhawaada magaalada Boosaaso waa magaaladiinnii dee horena waxa way waxa intiina badan waxaan dad reer Puntland ah maantana magaaladiinnii baa timaadeen waxaan leeyahay ku soo dhawaada magaaladiinnii gacanta uu ku geystay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan dowladda Puntland ba oo muddo ku howlanayd in muxuu ahayday nimanka baxrida ah iyo labada kabtan sidii loo soo dayn lahaa walow ay jiraan weli qayb kaloo muxuu ahayday reer Puntland ah oo weli ku jira xabsiyada Iiraan runtii mar kale waxa weeye madaxweyne xukuumaddaba waxaan uga mahad celinayaa maadaama ay saaki halka ay iyagoo nabad qaba caafimaad qaba ay ka soo degeen waxa weeye aad baan ugu mahad celinayaa nimankan aan soo dhaweyn horta bulcad maaha dadku haddii la yidhahdo qolaa meel ku xirayd oo waa timi markiiba waxaa maskaxdooda gelaysa bulcad inay bulcad yihiin bulcad maaha waxaa dhinacyadeedu fadhiya laba kabtan oo ninka maxaa ahayday axmed maxamed saleebaan oo ah kabtanka yaxya watay iyo axmed cabdi dhuxul oo watay naciimatu labaduba kabtan iyo kruugoodii ilaahay waa soo badbaadiyey dadaalka maxaa ahayday dowladda Puntland geysatay baana maxuu ahayday ilaahay ku soo badbaadiyey iyo dadka reer Puntland labadani kabtan oo laga kala qabtay laba markab ayaa ka warbixiyey qaabka loo qabtay iyo sida lagu sii daayay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ahay ninka la yidhaahdo axmed cabdi dhuxul waxaa dhacday 2013kii ayaa ninka kabtanka kaleeto oo yaxye ayaa waxa laga qabtay meesha la yidhaahdo raasa khayma lix meel meel u jirta magaalada raasa khayma dekedda u jirta lix bilood ka bacnida aniga oo meelihii meel ku dhow weliba as afar meel u jira raasa khayma ayaa habeena la qafaalay taasoo ay na qafaaleen dowladda Iiraan iyagu wax alla waxay noogu dowlgaleen aanaan weli iminka aanaan si fiican u fahmin waxay ku marmarsiyoodeen shidaal bila cashuura ayaa waddankooda laga soo qaadi jiray waxa la keeni jiray waddanka Imaaraat ayaa la keeni jiray oo loo soo iib keeni jiray dee biyo ay lahayn iyo dad aan lahayn bay annaga naga qabsadeen wax alla waxay arkaan hadday hindi ahayd iyo hadday adigu maraakiib gaadiid badan bay qabteen iyo kuruug fara badan annagu intayadaasaa Soomaali ahayn axmed maxamed saleeman wuxuu aniga iga horreeyay lix bilood dareenkayga wallahi waxaan ku qiyaasi kartaa horta farxad weyn bay ku jirta maanta maan filan in markii hore isma lahayn dee 15 sano cimrigeegu bada inta nooga hadhay ma dhammayn 15 sano haddana maanta 4 sano markaan raacnay lix bilood ayaa naga soo da-ay jarimada lacagta lanagu bixiyana lanagu xukumana lacag aan goyn karana maaha amba aan bixin karana amba 15 sano amba waxaan kulaa buq waa buqul iyo 20 milyan oo lacagtoona oo dhigat ka 15 kun dollar ilaahay ka suko mahadnaqa ilaahay ka suko yaa kala mahadnaqa waxaanu mahadnaqaynaa maamulka Puntland dhammaan madaxweynaha Puntland dhammaan wad mahadnaqa maxamed buufiyow raadiyaha iyo tv ga caalamiga koonfur galbeed magaalada Boosaaso